مناسبة لغو حسي مالي تعالمي قيدة كلا تيران حنوم كمسكاح دي امان كو ما انتو كلا لغبتو تومن كو اكتوبر ايا لغو قبتي مقالة دي عير قابو حان حفلة داوسي كسو قيب غالي مسؤولين تمام كو قبل كي يدقم دا مدح دي شقالها باهدا عاف مادكا وحان مهمة دا مالي تنا يولي دا هاي دادكا سي يولي با قودهان باهدا لا وعي قليني دو كو ادن برشا دا قبل كسنا ايا هل كاسي كسو كلا تيريا قاسمها عسبتال كمان كي مقالة عير قابو موارق أحمد علي يا قاسمها عسبتال كقودة مقالة عير قابو دكتور محمد حسين محمد يا مضحى عافمات كقبل كسنائق محمد علي عمر ما أنت مركاو حلا حسيا دون كورن لقا حسيا قبل الله سماع لانو دان لقا حسيا ما أنت عالمي دادك حنون كعافمات كمان قلن نول لغو حسيو ما أنت فرحات بينوتا هاي إنا نو عرقابك وحسينو إنغو تاغير إنا أما أي نكو هاد لينو داد كان حقوقو بادن بي اللي يهين إنا حقوق دو دحسك ويدين كرنو مركا عاد بينك جو دوين ايا الحمد لله ما أنت وحو اسبتال كازوه ديگي إن كبادن تضواب وقلو قف ورير عرقابي رير سناغا oo haddii caafimaadka maanka ka xanuunsanayay oo maanta in badan oo kamida iyagoo silsiladeysan inta la keenay isbitaalka maanta iyagoo alxamdulillaah soconaya qofna aanu wadin intay soo noqdaan ay yimaadaan isbitaalka oo yiraahdaan waxaan u baahanahay dawadaydi waxa mar labaad theme u ah sanadka in ay xuquuq tahay oo wax walba qof walba xaq u leeyahay inu ka caafimaado maanka taasina ay ku imanayso in si wada jira looga wada shaqeeyo xanuunka maanku wuxuu kaga duwan yahay xanuunada kale waa xanuun dhinaca bulshada ay tahay in laga shaqeeyo dhinaca dhaqtarka ay tahay laga shaqeeyo dhinaca maamulka ay tahay laga shaqeeyo dhinac walba soo geliya marka waxaanu insha Allahu ta'ala ku soo koobanaynaa maanta in aan kaliya lagu koobin in halkan laga hadlo qof walba uu ku noqdo xaafadaha dadka maanka ka buka ee guryaha jiifa kuwa tahli kari waayay adeeg caafimaad inay ku helaan maaliyadooda waxaba in loo shaqeynayo adeeg caafimaad oo bilaashana insha Allahu ta'ala loo fidinayo maalmahan oo kale waxa fiican in mass screen in la sameeyo tiimam la saaro taasina kulli qorshaha ugu jirtaa maamulka oo waan ka wada hadlaynay qorshaha ugu jirtaa in maalmaha soo socda mobilization la sameeyo awareness insha Allah waa maalin qaali ah waa 10kii October waa xuskii maalinta dhimirka adduunka runtii maalmahan oo kale wax loo asteeyay in farxad lala qaato dhammaan dadka dhimarka ka xanuunsanaya halkana looga soo jeediyo wacyigelin runtii in la ilaaliyo dadka dhimarka ka xanuunsanaya waqti lala qaato xagga wasaaradda caafimaadna waxaan noo qorsheysanay insha Allah inaan maamul dejin ku sameyno oo dhammaan waxyaabaha goobaha caafimaadka laga bixiyo hadii ahaan lahayd MCH-da cusbitaalada in dhammaan aan u daadejino in lagu qaabilo dadka dhimirka ka xanuunsanaya waxaa loo geystaa dhibaatooyin hor leh oo ay u geystaan isla bulshadeenu oo ay ka mid tahay lafaqooqo oo ay ka mid tahay in ereyo foolman oo keeliya qofku inuu sii fogaado oo takoorku ka lala yahay oo cuntada fadhiga wadahadalka wax walba ma jiro waana halkaasi hadal mahadcelin uu ku aadan maamulkii dhakhaatiirta isbitaalka maanka ee magaalada Ceergaabo halkaasi kasoo kala jeediyay qaar ka mid ah waalidiinta iyo waliba ehelada dadkii ka faa'iideystay isbitaalkaasi wuxuu hadda qaadanayay dawada muddo 4 bilood ah bishii June kowdeedii bay u bilaabatay isbitaalkaan ku arkay ilmihii koowaad wuxuu joojiyay jirriqsiga uu joojiyay kaadidina uu joojiyay indhihii casaanayay ee dhiigga weekaan imaha indhuhu inay casaanayaan oo casaan yara laakiin ilmaha indhihiisu dhan way isbedelayaan cararkii intuba way ka baaday dawadiisa wuu qaataa wuu ku degay si fiican buu seexdaa xilli normaal u soo kaca waxyaabaha ayaab kale waxaa ka mid ah ilmahaasi waa todoba jir xitaa codkiisu ilmahaasi codkiisa ma garanayo ereyga dhawaaqiisa ma garanayo hadalkii wuu keenay 4 bilood ilaahay khayr ha siiyo dhakhaatiirta iyo ciddii ka soo shaqeysay iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaan dhakhaatiirta walaal dhaqtarka imaanka si fiican bay noola shaqaysay haddeer waanu ku mahadsan yihiin dad badan oo sidaa u yidhi aan haddii la ku rayan way waanu ku ladnaanay
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك halkaasii kasoo kala jeediyay sidoo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sanaag Xamse Hayba Cali iyo maayir ku xigeenka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Maxmuud Maxamed iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxmuud Warsame qof kasto oo xanuunsanaya oo maanka waxaan ku dhigay maskaxiyan mental ah wana duceynina waxa weeye waxaan jecelahay inaynu ila wada ilaalino waayo inaga waxa weeye caafimaad qabna adeega isbitaalka loogu fidiyeena runtii waan bogaadinayaa dhalinyarada aqoonyahanka iyo nimanka maamulka loo dhiibay oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ka seexan inay ummada u adeegaan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa wasaaradda mar labaad oo ku bogaadinaya baad isbitaalka maanka wasaaradda waxa kula talinaya guud ahaan ee gobolka MCH-yada ka baxsan magaalada oo yada uur kale ama qofka buka way soo diran way joogan tuulooyinka dad maanka wax ka qaba waan ogeynba in halkan isbitaal bilaashi ka furaya kamsiyajada iyo shaqaale weynaha ku wacyigeliyo inay soo diraan siday qofka kale bukaba loo soo dirayo in dadka maanka wax ka qaba marba marka ka horeysaan weli wax laga qaban karaa meel iyo dhakhaatiirna diyaar gooyihii soo dira iyagana halgu buuriyo wasaaraddu arrintaa xil ha iska saarto baahda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan baahda saxaafadana inay iyaga laftigooda barnaamijka gaara ka yeeshaan ay dadka ugu tebiyaan waayo iminka waxa un baa la eega maalinta tan waa maalin qaaliya waxaa jira maalmo badan oo la xuso oo ay ka muhiimsan tahay gaar ahaan soomaalideenna ama reer ceelgaaba reer sanaa inooga muhiimsan tahay in qofka la daweeyaana ma aha wax ceeba maaha laakiin waxaa ceeba qofka in isagoo xanuunsanaya uu guriga ku joogo baa ceeba oo hagardaama ah oo hagrasho ah laakiin qofka in la daweeyo oo cusbitaalada la geeyo oo dawada la siiyo ceeb maaha qofka caafimaadkiisa ku jira inta ugu yar waxa weeyaan waxaanada yaryar ee waalid intaan idiyo sababin waalidu heerar bay leedahay inaga waalida yarar baynu ku badan inaynu nimankaa ku xidhnaano oo nala tashado oo dhagaag dhoweeda aad bay muhiim noogu tahay reer Ceergaabo Aadan Daahir wararka telefishinka caalamiga home cable tv magaalada Ceergaabo.